kulanka oo xamid looga hadlayay dabdegelinta howlaha shaqo ee ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa waxa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku wada qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa intuu socday la iskula soo qaaday halka ay marayaan howlaha xoojinta ammaanka deegaanada Galmudug, baahiyada dhanka adeegyada ciidanka booliska, iyo sida loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee ciidanka booliska ee ku sugan Galmudug, iyo sidoo kale sidii looga gudbi karo caqabadaha jira isla markaana dib u dhac ku keeni kara dadaallada ciidanka booliska Galmudug ay ugu jiraan xoojinta amniga. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska federaalka ee Galmudug, Gaashaan la Sare Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, ayaa markii uu kulanku soo idlaaday warbaahinta qaranka uga warbixiyay guud ahaan qodobadii kulanka looga hadlay. Runtii dhammaan waa salaamayaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida maaragta ay isugu yimaadeen loogana tashanhayay dardargelinka iyo shaqada booliiska, bal sida ay u socoto in la iska warsado, wixii khaldanna la saxo, wixii muxuu ahaayey saxanna meesha laga sii wado, la fiirso maxaabiista muxuu ahaayey wixii maxaabiis xiran la iska warsado ee dembiyada ay ku xiran yihiin, waxyaalaha ka jira saldhig walba in la isweydiiyo arrimahaasaanu iskugu nimid. Dhammaanna intii badnay waa isku afgaranay sida ay shaqadu ay tahay, waa aragnay, waxaan isweydiinay baahida iyo sidaan u shaqayn karno iyo waqtiga jira ayaan wax iska weydiinay. Waxaa noo soo baxay baahiyaal tiro badan oo hortaagan, shaqadii booliiska hortaagan ayaa noo soo baxday. Waa duruuf iska jirta, laakiin waxa weeyaan waa la wadayaa, haddii alla idmo waa wadaynaa insha allah, shaqadu waa soconaysaa. Taliyayaashana waxaan ka codsanaynaa arrimaha inay nala xaliyaan oo noo yimaadaan. Taasi waxa weeyaan war raqaba xiise male, waxaan isugu nimid waa wax amniga weeyaan waxaan isugu nimid oo ka tashanaynay ayadiina meel fiican buu noo marahayaa, waana iska fahmnay. Bulshada reer Galmudugna waxaan ugu baaqaynaa wax nabad ka fiican lama arko, in nabadda la xoojiyo, amniga in laga wada shaqeeyo, biliiska in lala shaqeeyo Galmudug, saasaan ugu baaqaynaa. Kulanka ayaa qayb ka ah kulamo maalmihii u dambeeyay saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug ay ku yeelanayeen degmooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabud Waaq. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.